سركال سرعو كتر سان سردوان كرأي قلبادكا يا كدقا إن هدي روشكو اوغا سادو إنو كدولو يوكرين اي دعو كرتو إن علادو اي اسيو قدب تيروب إساقو لها اللي سحافيين تا سركال سرعو كتر سان سردوان كا او عود سادا إن امقع يسال الشيقين ايا واحا او شيقي إن آن لا اسكدنا تيري كرين هدي روشكو او بلابو هندسو عصوب او نوع او ربوها هاده واحا او سيدو كلا او قاضي يا تلابو كدن اه اسبايسيقا قاشان بورتناتو kuwa ay ka mid yihiin dalal badan oo Yurub ah in loo maleeyo in dagaal lagu xakameyn karo hal wadan waxa ay noqon doontaa nacsiimo walaacaasi waxa ka dhawaajiyay sarkaalka ugu sareeya military Britain taliyaha ciidanka difaaca admiral Sir Tony ayaa waxa uu u sheegay wariyasha ahmiyadda xaaladaha ugu xun marka loo eego duulan buuxa waxa ay noqon doontaa miisaan aan lagu arag Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka Admiralka ayaa ku tilmaamay ciidamada Ruushka ee la keenay xadka uu la wadaagay Ukraine mid aad looga walaaco inkastoo Mareykanka iyo xulafadiisa NATO ay digniino ka soo saareen duulan kasta oo Ruushku ku qaadi karo Ukraine in uu yeelan doono cawaaqib dhaqaale ba'an waa hadii ay wali sii socdaan ciidamada ay xukuumadda Moscow ay xuduuda ku sii daabuleyso bilihii la soo dhaafay Sirdoonka reer galbeedka ayaa ku qiyaasay in ciidamada Ruush ah oo gaaraya ilaa 100,000 oo askari ay hore ugu sugnayeen meel u dhow xuduudda Ukraine kuwaasi oo wata taangiyo iyo madaafiic Washington waxa ay sheegtay in laga yaabo in ciidamadaasi la sii kordhiyo oo la gaarsiiyo 157,000 dhamaadka bisha Janaayo sarkaal sare oo ka tirsan reer galbeedka ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ee xuduudda la soo dhoobay aysan haysan waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin taageero dhanka saadka ah oo buuxda kaydka rasaasta isbitaallo iyo bangiyada dhiga hadii Ruushku uu go'aansado inuu ku duulo Ukraine sarkaalka sare oo ka tirsan sirdoonka galbeedka waxa uu sheegay in dad badan ay u baahan yihiin ama ay u badan tahay in ay barkici doonaan waxa jiri doona tiro aad u badan oo qaxooti ah dhimashaduna waxa ay noqon doontaa mid intaasi ka sii badan waxaana sidoo kale burbur xoogan uu soo gaari doonaa Ukraine ayuu yiri sarkaalku dagaalkii ka qarxay bariga Ukraine sanadii 2014kii ayaa waxa hore ugu dhintay 14,000 oo qof waxaana ku barakacay dad gaaraya qiyaastii 1.4 milyan oo qof laakiin sarkaalku waxa uu sheegay in Ruushku uu sidoo kale bilaabi karayo talaabooyin ka dhan ah dalalka xubnaha ka ah gaashaan buurta NATO sida weerarada internetka iyo weerarro toos ah reer galbeedku wali ma u cadda ujeedada madaxweynaha dalka Ruushka ee Putin laakiin sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka galbeedka ayaa ka digay qorshayaal military in ay biiska u saaran yihiin aqalka Kremlin waa hadii dalabaadka Ruushka lagu qanci waayo inkastoo sarkaalku uu sheegay inay adag tahay in la yiraahdo kuwan dhammaantood waxay la xiriiraan istaraatiijiyad haddana waxay muujisay inay jirto arrin ka taagan dhanka bari ee Yurubta bari waxa uu sheegay in xaaladda amni ee Yurub ay tahay mid aan hore loo arag tan iyo markii uu burburay midowgii Soofiyeeti Mareykanka iyo NATO ayaa si cad u sheegay inay doonayaan inay wada hadal la galaan Ruushka si looga fogaado colaad sidoo kale Moscow waxa ay doonaysaa in wada hadalku uu sii socdo madaxweyne Biden ayaa kula dhanka taleefanka ah waxa uu kula yeeshay madaxweyne Putin horaantii todobaadkan waxa uuna ahaa mid bilow u ah waxaana xigi doona wada hadal kale oo uu la yeesho xubnaha kale ee gaashaan buurta laakiin dalabaadka Ruushka iyo waxa loogu yeero khadka cas ayaa diblomaasiyada adkeynaya Ruushka ayaa doonaya in loo xaqiijiyo in Ukraine aan marnaba loo ogolaan doonin inay ku biirto NATO iyo in xubnaha NATO aysan yeelan doonin ciidamo joogto ah ama kaabayaal saldhig u ah Ukraine iyo in la joojiyo dhoolad sida military ee ka socda meel u dhow xadka Ruushka arrinkaasi waxa uu ku tilmaamay mid karan ah dawladda Ruushka NATO waxa ay adkeynaysaa inay tahay isbahaysi difaac oo aanay khatar ku ahayn Ruushka laakiin xulafada ayaa sidoo kale si cad u sheegay inay aaminsan yihiin in Ukraine ay xaq u leedahay inay go'aan ka gaarto go'aankeeda qaran ee madaxa bannaan oo aysan diyaar u ahayn in Ruushka ay siiso diidmada qayaxan ee mustaqbalka Ukraine halka loo jeheynayo haddii ay sii socdaan ciidamada Ruushka ee lagu daabulaya xadka waxa ay talaabooyinkaasi ay noqon karaan kuwa dhaliya isku horimaad toosa horinacyada dhexmara haddii isku horimaad toosa uu dhexmaro dalalka Ruushka iyo sidoo kale Ukraine reer galbeedku waxay ku qasbanaan doonaan in laba ay kala doortaan talaabada koowaad ayaana waxa ay tahay in galbeedku taageero military uu siiyo dalka Ukraine oo uu talaabo military oo toosa uu ka qaado dowladda Ruushka midaasi oo ah mid adag oo dagaal ba'an oo nuclear la isku adeegsado gelin karta caalamka waxaana halkaas ka dhalan karaya dagaalka saddexaad ee dunida talaabada labaad ayaana waxa ay tahay in Mareykanka iyo gaashaabuurta NATO ay ka baxaan garabka dalka Ukraine
oo sidii dagaalkii 2014kii jasiiradda uu ka Crimea ku qabsaday dalka Ruushka ee Mareykanku isha ay ka eeltaan taasii oo hoos u dhigi karta haybada Mareykanka ee dunida waxaana haymarada Mareykanka iyo NATO ee hees u dhacda dunida ay kordhin karta saameynta siyaasadeed iyo military oo ay leeyihiin dawladaha lidii ku ah Mareykanka waa Ruushka iyo Shiinaha ee hasa ate Mareykanku waxa uu doonayaa inuu qaado labadaasi talaabo mid ka dhaxeysa waana talaabada diblomaasiyadda iyo in laga baaqsado in colaad Ruushku ku qaadayo Kureyn talaabooyinka Ruushku uu qaaday dhawaan waxa ay sii cakirayaan wada hadalada waxaana madaxweynaha ee dalka Mareykanka Joe Biden uu sheegay in si wada hadal ah u sii socdaan Ruushka laga doonayo inuu xakiyo ciidamada ku soo daabulaya xadka iyadoo miiska wada hadalka lagu dhameeyay wax walba madaxweyne Putin xiisadan cusub oo sare u sii kicinayo waxa uu kala dan leeyahay inuu heshiiska la gaaro dalalka taageera Ukraine oo ay ka mid tahay Mareykanka in Ukraine aan loo ogolaan doonin inay ku biirto gaashaanbuurta NATO sidoo kalena dalalka Mareykanka iyo gaashaanbuurta NATO aan loo ogolaan ciidamo joogto ah oo ay ku yeelanayaan gudaha dalka Ukraine sidoo kalena la baajiyo 10 dowlad si military ah oo ciidamada Ukraine iyo sidoo kale kuwa NATO ay ku qabanayaan xuduudaha badaha iyo sidoo kale bariga Ukraine ee wadaagto dalka Ruushka kuwaasi oo sare u qaaday xiisada sidoo kale waxa ay saxaafad ogaatay in madaxweyne Putin waxyaabaha kale ee miiska u saaran ay ka mid tahay korka wada hadalada ay furmaan in aqoonsi buuxa loo siiyo in Crimea uu asagu u leeyahay waa Ruushka arintaas oo ku adag dawladaha reer galbeedka oo waa qoysan dhulkaasi inuu yahay dhul ay leedahay dawladda Ukraine sidoo kalena laga fududeeyo cunqabateena ba'an oo Mareykanka uu saaray dalka Ruushka haddii handadaaduhu ay sii socdaan wada hadalladuna ay guul dareystaan waxaa lagu qasbanaan doonaa in iskahorimaad toos ah dhinacyada uu dhexmaro waxaana ilaa iyo haatan wararka la helayo ay sheegayaan in satellite-ku uu soo qaaday sawirro ciidamada ee Ruushka ah oo u soo ruqansanaya dhanka xadka ku dhawaad 300 oo kun askari ayaa la sheegayaa tiradu ayna isku bedeshay kolkani oo ay sare u sii kacay marba ciidamada la soo toobay xuduuda dawladda Ruushka waxay sheegtay in talaabooyinkan ay yihiin kuwo caadi ah oo ciidamo in xadkeeda ay keento aysan ahayn ee wax weyn maadaama dhulku iyadu ay leedahay inkasta oo ay samarnaba ka hadleen oo aysan ka jawaabin su'aalaha ka imanaya ee galbeedka ee ku aadan waxa uu Ruushku ka damacsan yahay gulufkani military ee uu qaadayo iyo inuu doonayo in dagaal toos ah uu ku qaado dalka Ukraine mandaqada Donbass waxaa haysta falaago uu taageero Ruushka oo goon oo goosad ah dad asal ahaan Ruushka ka soo jeeda oo haysta baasaboorro iyo ogolaanshiyo deganaansho dalka Ruushka ah ayaa ku sugan aagaasi Ruushku waxa uu sheegay inuusan gacmaha ka laaban doonin haddii dadkaasi weeraro ay kala kulmaan waxa uu ugu yeeray ciidamada Ukraine ee gardarada ugu soo duulaya dadkan waxa uu sidoo kale u sheegay in colaadda gudaha dalka Ukraine uusan isagu uusan ku lahayn talaabooyin ballaaran hase ahaatee ay tahay in lala hadlo dadka deegaanada si degan oo lagala tashto xiisadaha gobolkooda ku aadan maadaama iyagu dhul ahaan ay xaq u leeyihiin